وان كو هذا نفس مالك فتح بالسوق السوق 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 نفس مالك وان كو هذا ناي ها وين راك الجوكس لهين يا لقوه ذا وما دعفرد كلا جوكس بالعين تي أوران أوجين تمر تي أوران لو دبلا إياه حتى نتوكل يا الله كهني بعد رجيسو والكي نمكيو قادني وعيد هذا نمكيو قادن تمر تي أوران لو دبلا إياه بعد رجيسو ماشي يدور كوبه والكا كل كا إن ما ركتي إن أمتع عن فريد إن لو كذا لو وير رأيو إن الربعين لقى قاتو لقى فرم روجستو ور عن فرم ما يدمته وين نوش هاي لينه قفكل كنول يا إبا دحلو دون تا موقت قفكل كنت يا دحلو دون تا عن فروين نوش هاي مدمن بعد رجيسو dulka laga qaadayna muxuu yahay dulka waa dul afreed waa naqaan dul afreed inuu yahay taariikhdiisa imisaan akhriinay saddex sano dhan baan akhriinay taariikhda dulka afreed dulka afreed dul maanta aan maarta soo baxay oo maanta uu la sameysanay ma aha dulka afreed waa dul taariikhdu ay ku qoran tahay فرنسيس با يقان انجليز با يقان تلياني با يقان عرب با تقانا ما عرفتي ارض الدناك البلد هذا ليس أرض الدناك البليلة أف عربي نقول ما أنت ونصب حي وما أنت ونانك عليك أسوى قادة ما حيقى الأورونا يماها والله نولان كرتا أدوان عمفرهين إيا الله نولان كرتا سنة بدا أولا نولان كرتا حالي كل بي ها والله نولان كرتا مت عمفره وأمد مساكينة وأمد عند باتلهين وأمد مارتيه عن قبيالن لهين وأمد مارتيه مسلمة كذا رحسن تاعي وأمد مارتيه دي كمسلم كحاران كيا والله نوران كرتا بعد يسوع لكن مصطفى عجر أيضا كان وكجوري أن مالك وكجوري أن aan jidiga ka guray ee uu halka u sii gurayo maqabigoodu sii sida barukaadiyo war maqabigu sida kuwi oran ogeyn halkay galeen iyo halkay ku baabeen waadare geeso kuwa hadda maxay keenaya barukaadiyo canfar waa dawlad isku filan canfar ummada Itoobiyaan ka odan ba ka yaa maareeytay jacayl ummada Afreed waayo ummad rabshad le ma ummad waxa weeyaan nabada jacayl ummad maareeytay dhibaato lahayn ummad maareeytay aan cidna ba durayn weeyaan laakiin ummada hadii afka gacanta laga galiyo barukaadi ila afra afka gacanta laga gelinaya qofka afka gacanta ka galisa duu ku qaniino ma dambi ba ila afka gali gali gacanta ku qaniinaya asixu ku qaniinaya waliba adu kol ku qaniin مصطفى عجر شيكدان او ودو انو عن ملينا انو عبديلي كعروداي سيدينتا عبديلي لسيداي انو كعروداي حدنا اي ري عبد الله ددكا او حدا غوريه او كو غوريه دبك وري عبد الله كلي غير كيس ما نكونيا دولته فدرالك ايتوبيا لكن اني واخ كقباته ويا مش دولة بكتير تدري دولة دولة فدرة هالكو يتوبي مش جوكتو إن أي وحكة قبطو أمة النبات باو في عن وذا جركا في عن وذا النورا شا في عن إسريح ريحني أدر ميل أنا ما جارسيني هذا أورما عنفر للنوران كرا هذا عنفر يسقوا أبو أورما للنوران كرا ما رت السومالي يسقوا أبو للنوران كرا عنفر ما بكل كا دولة يتوبيا إن أي ما رت الشرعية كصوت باشو aan maareeytay waxan balaayada wado oo dhan aan maareeytay sharciiga lagu soo dabaalo ya aad iyo aad qurbad aan far laakiin waa isdifaaci in isdifaaci indama weydiinin mutafac aqjar ciidan ha guro wuxuu doonaa ha guro bal wuxuu keenan eegi doona wuxuu keenay waxa la wuxuu keenay tii hore uma keenin tii hore baa uu tii hore baa uu تتبع وعي غريو هودي غير هودي أنا ما أعرف تي بيزنس كودي تتبع وعي أو ما أنت عاد عيد فديا هذي لورن لها ور وضع نولا هذا أو ما أعرف تي آير وضع شقيس لورن لها تتكاسي ما أنت
xoolahoodii antidood intay waayaan qoraxda ma fadhiyeen. Aqlixumadu ayaa halka ku marinaysa. Rag baa u durbaantumayay, laaya canfarta, halkan mariya canfarta, tani ku sameeya canfarta, aan untaa lahayn war ka jooga, war daaya. Armaana dhaafa canfartan. Iska dhaafa, intaas oo dhan waxa taas u maleen anagu. Laakiin maxay noqotay? Qatar oo dib u dhal bay noqotay. Maanta qorax baa la fadhiyaa, roobkii baa ku daaya, qoraxdii baa ku dhacaysa, meel la gala male. Haddana waa la bilaabay. Haddana waa la bilaabay. Kolka anagu waxaan leenahay war dagaalkani ma soconayo, war dagaalka ha la joojiyo, war ma aragtay nabad ha la isugu soo ururo, war ma alla ha la wada hadlo, ee ma aragtay muslimnimada balbil rabadaan baaldiya dhiig bilaadan la daadhil muslim la daadinaya kolkaas muslim la sheeganaya ka waran. Waa bil rabadaan. Iyaa ma aragtay la islaynayaa oo ma aragtay naf laga goyn. Kolka xaggeed adeer ilaahay halkeed ka gali horta. Adarka daradu ma fiicni. Nimankaa canfareed dhulkooda faraha looga qaado. Anagu mar horena waan usii sheegay. Jabuuti baa ka dambaysa, waxaan oo dhan Jabuuti baa ka dambaysa, iyada hantida bixinaysa, iyada rasaasta bixinaysa. Jabuuti ma rabto inay Itoobiya nabad ku noolaato ma rabto. Dowladda federaalka Itoobiya way ogtahay waxaan. Ha loo aamuso kaadi badane waa loo gogol badiyaa baa la yidhi. Jabuuti hadday kaadi badana noqotay waa loo gogol badinayaa. Iyadaa ka dambaysa hubkan canfar lagu weerarayo, lacagtan canfar lagu leenayo, wuxuu dhanba iyadaa keenta. Kolka anagu waxaan leenahay ummadda canfareed way isdifaaci. Maatideeda way difaaci, dhulkeedana way difaaci. Ayna difaaci shaki male. Adar dagaal iyo maaragtay lugooyo waxa loo bixinaysa male. Horaan u aragnay dagaal wuxuu dhalo. Nabadda wax ka fiican haba yaraatay ma jirto. Waad arkayseen dhulka jaarso ee maaragtay la boobay ee maaragtay laga dhigtay dhulkooda laga dhigtay waad arkayseen imisaan ka hadlaynay waxa. Tuluguleed ilaa hadda way naga maqanta. Jigjiga ilaa hadda way naga maqanta. Waa dhul jaarso. Baadagayso maxaa lagu qaatay waxa gardara lagu qaatay nimanka canfar ku aan maaragtay ku dul dhalaya iyaa maaragtay dhulka jaarsana bixiyey. Dhulka jaarsa yaa bixiyey ogaadeen maa ninka bixiyey. Cabdiilayna maa ninka bixiyey. Waraa Maxamed Cabdi sayi waran. Bisha Ramadaan asalaamu calaykum waran ismaa cabdiyo. Baadagayso. Cabdiilay maa dhulka jaarso waxa bixiyey. Nimanka ku dul dhalaya maanta ee maaragtay canfar iyaa maaragtay dhulkayaga bixiyey. Taa waa la wada ogyahay taariikhdana way ku qoran tahay. Cabdiilay anaga dhulkayaga ma bixiyey. Cabdiilay dhulkayaga la bixiyey ayuu yimid. Baadagayso. Habase ahaatee sidaa adeer kaagama go'ayso baasho. War maxaa cabdiyo war odaygiina lagu soo siidaay congratulation ma odhanaysid alaa ninkaaga waa nin xun baataa ka waran maxaa cabdi war ayna adeerkaana la soo siidaaya miyaadan in yaraad farxad muujinayn waa sideeda ninkaagan maxaa cabdiyo gacanta bal soo taago cabdiilay kaa waraysane ciidan baa ciidankii ogaadeenka haddana waa la diray baa leeyahay xagga canfarta loo diray leeyahay war maxaa cabdi gacanta soo taago baadagayso ciidankii ogaadeenka Mustafa Cagjar wuxuu ku gurayaa xagga canfarta u gurayaa maree Cabdullaa mareerkooda I don't know no kala sheeg bal waxan gacanta soo taaga saaxib maxaa cabdiyo adan in ogaadeenay kamaradda furo ka maxaa cabdi kamaradda kuma furo waxaan ka rabaa ciidankii hore waan ogeyn oo ree Cabdullaa ahaayeen ciidankii hore dhulka canfarta ugu dhamaaday ree Cabdullaa ahaayeen haddana dee maree Cabdullaa intii hadhay baa haddana maaragtay la leeyahay canfaray soo dhameeya anagu ma garanayno laakiin Mustafa Cagjar shalay iyo daraad iyo tii ka horreysayba ciidamo liyu boolis ayuu dhulka canfarta ku sii daldalayay warka hadday soo gaaray weeyaan oreedi waxaa la hayaa meelaha
سراكيل يا الله يا أو هذا ما عرفت عن تعرف كويسة أنا وده ورا كورت سبع مولو سبع مقتل إلى سديدي طبعا سراكيل عن تعرف كويسة لو بوليس